سبن كان إنه ما أنت تشوقنه أما وقت كان إنه ما أنت كنا والله هاي نين أنا أقول له هيني كوب شاع بمايو وحن حساب بدن وهاي إن ديرجي جليو دلني يرضى أما داير تيجدم بيسا أو أن تسو إن أنا مرنا با أقول تيجي ما رتي وحبر شدة أنا هين مدل قد دهلو داود يا الهدا بربر كي جوا حتى جن قدوميها بنجي عالمي جاي بي إس بنك أو سو ما أنت كمدها أرديتي رب بدني أو هل كان حفلة دقل إن شبنت وضوي كقب صنطي إن سيدو كله وحبر بر تاجن مسؤولين يجونا كتر تن بنجي جاي بي إس أو قدوميها دلدة بلدة جيا إن مدن قدومي قرن سردو aad baad u mahad santahay waxaan u maleeyaa inaan magacayga kuugu horeysiyo Cabdikariim Haaji Muuse Murqulqa la yiraahdaa aniga laftaydu kulli waxaan isleeyahay intii aan xataa wax baranayay iyo intii aan hawsha wadiiba dhirigelin fara badan baad u tahay dhalinyarada marka maanta xaqii bangiga iyo financial iyo waxyaabahaas runtii ku mashquuli maayo waqtina uma hayo waxaan xiisad badan u hayaa inaan dhirigeliyo dhalinyarada ama daayarta iga dambeysa oo aan tuso in aanay marnaba aqoonta iyo maaragtay waxbarashada aanay ahayn mid laga daalo tusaalahan idin siinaya waxa weeyaan waxa laga yaabaa ragii inaan ka mid ahay dugsiga sare kaga baxay magaalada Burco waliba gaar ahaan iskuulkii caanka ahaa ee Lowrin Jiray Technical Institute Burco 1986-87 dagaaladii markay dhaceen jaamacadihii iyo sistamadii baa naga kala go'ay muddo kadib waxay nagu qaadatay inaan waddanka la yiraahdo South Africa aan waxbarasho u tago oo ku beegnayd sanadkii 2002-2003 sanadahaasna aan ka soo qaatay waxbarasho heer jaamacadeed hadana maybe another 10 years oo ku beegnayd 2012 ayaa hoolkan aynu maanta joogno halkan uu noogu gudoonsiiyay madaxweyne Siilaayo jaamacada shahaado master degree ah ma shahaado master diploma ah oo aan rag badan oo aan ku jiro oo group badan baan u ahayn oo aan hadana halka kaga qalin jabiyay hadana another 10 years ayaan wax igu qaadatay inaan maanta oo 2023kii la joogo aan master degree ka qaato jaamacadda Hargeysa oo aan intaa ma aragtay soo waday marka taasi waxay ku tusisay inaan aqoonta laga daalin laga gaboobin ay ku qurux badan tahay mar walba inuu qofku shaqo kasto u hayo waa laga yaabaa inaan ahay businessman kaliya ee fiilka ku jira waayo waxay ku tusisay passion-kaygii hore iyo xiisahaygii markii hore aan u hayay waxbarashada iyo sida aan ilaa hadda dabada u hayo marka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka ila dadaa iyo kuwa iga ag dhow dhalinyarada intaba waxaan ku dhiirigelinayaa inay waxbarashada aanay marnaba maaragtay ka daalin oo aanay ka xiisa jabin mudane gudoomiye kulli hayaan dheer oo waxbarasho oo soo carabowday baad ka soo sheekaysay sidoo kale waxa sheegtay in arintaadani ay dhiirigelin u tahay dhalinyaro fara badan iyo waliba dad badan oo aaminsan waxbarashada inaan weynaan lagu sii wadi karin maxaad ugu dambeyntii aad leedahay dhalinyarada Soomaaliland iyo guud ahaanba baahda waxbarashada jecel guud ahaan dhalinyarada waxaan u sheegayaa ma kaga tagtagaya ama kaga tagaya ama kula dardaarmaya seban kan inuu maanta joogno ama waqtigan inuu maanta ku noolahay nin aan aqoon lahayni koob shaaca cabbi maayo nin aan wax barani ama inaan aan wax barani yacni tallaabo qaadimayso sidaa darteed ha ku mashquulina facebookyada waqtiga iskaga qaadina aqoonta waxaad siisaan waqti yacni ugu talagala inaad ama niyadda ku qabta inay tahay mustaqbalkiina mid idinla soconaysa oo idinla gabagabaynaysa ilaa inta nooshiin haddaydan waxba baranin yacni nolosha macna idin ma samaynayso meel kaga hagaagi maysaan haddiise aad wax barateen bulshada meel baad kaga jirtaan oo aad ka gelaysaan waad mahadsantiin aad baad gudoomi mahadsantahay macmiil si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4,000 oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 Afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood kadib geli lambarkaaga kadib pinkaaga Somtel waa shirkadda dadweynaha.